قلب وناسكن صاحبي الملك الصاعد جكتان ودير قربا وركينا قلب نما هو سنين وانا لحي لبعتن كأبريل لبكن كوبي لبعتن وركينا قلب نما قد بدأ وقوة وين وحا قيب كعب ملتريكي قدو سناي كسو هرجد فرماجو أفريل لعتن ساعو قبتين مدحوين فرماجو إي إنا يكو قبصن دونا المنحتوية دا الصماليا هاد الله انش بعد ملتريكي كسو بحي أيان سوقا دا دونا أغو قوبها دوفي سيدا لغا كلا سميسي قوبها يكالي تشيغان عدمان معارات كي كوبا الدولاد دا وليس مقدشو حيصد دقال أيا كجرتب حوكتي وقدم بيسي حالات دا مقدشو إيمان تا دوفي سي هور لا عدمان معارات كي سميسين أيا نيسو قد بنتونا عدمان عبد الرحمن عبد شكور ورسام وحرته وداد عبد القاسم دوفي سي ووينو هالكاسي كسميسين warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho goobaha ciidamada ay kala joogaan ee dhufeysida la kala sameeyay hub aruursi ciidamo fara badan oo labada dhinac soo gaaray xaaladii ugu dambeeyay Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu si lama filaan ah amar ku siiyay ciidamada in ay sii wataan howlgalka mucaaradka hadaba hadalkaas sidoo u sameyn doonaa wax kale aan soo qaadan doonaa saaxiibey qaramada midoobay oo qudhayd war lama filaan ah ka soo saartay xiisadda Muqdisho ka jirta waxa ay ka yiraahdeen ayaan soo qaadan doonaa qodobadaasi ku kale oo xaaladda Muqdisho u badan tahay ayaa saaxiib la warkeen aad ku daawadtaan qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channel-kan subscribe loo dhiga bareerkan taabuse ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkaan ku baahino waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho wali waa ay qasan tahay dhufeysi ayaa ay sameysanayeen ciidamadii aaga kala hor leh ayaa la soo wariyay ciidamadu ay isku ballaarinayaan magaalada Muqdisho taasoo keentay in xasradda iyo xiisadu weli in aad u jirto meelaha dhufeysida laga sameysanayo waxa qaybka degmada Hodan gaar ahaan wadada Cabdi Qaasim iyo aaga Tarabuunka oo dhufeysi waaweyn laga sameysay ciidamada cadwo siyaasiga mucaaradka Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur warsam ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay xirteen wadada dheer isku xirta isgoyska kilometer 4 ilaa Tarabuunka magaalada Muqdisho ciidamada oo carro iyo dhagaxaan waaweyn ku geeyay wadada Marta dalcada Cabdi Qaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir sidoo kale ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay in ay ka soo horjeeday dawladda ay dhufeysi waaweyn ka qoteen wadadaasi taasoo muujinaysa weli in dagaalku u yahay mid waqti walba dhici kara wararka waxay inta ay ku darayaan in ciidamada ay sidoo kale isku fidiyeen wadadaasi oo ay goobo kale hor leeyeen xali aan lagu dagaalamin ciidamadu ay gaareen ciidamada military-ga diidan muddo kororsiga ayaa la sheegay in sidoo kale u soo dhaqaaqeen wadada dabka iyo sayidka halkaasoo dhufeysi waaweyn ka sameysan ciidamada dabka iyo sayidka dhufeysida ka sameysay ayaa la sheegay inuu horkacayo taliyihii hore ciidanka danam kaasoo halkaas ku sugan xaaladda Muqdisho wali waa ay kacsanta waxaana suurtagal ah in mar kale magaalada Muqdisho dagaal ay ka qirxaan marka loo eego abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sameynayaan si kastaba waxaa soconaya dadaallo oo horka ay ra'iisul wasaaraha iyo waliba sidoo kale madaxweynaha galmudug ee kan Hirshabeelle ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xasaradda siyaasadeed ee tan ciidanka ka jirta magaalada ciidamada mucaaradka ayaa goobo hor la isku ballaarinaya marka loo eego tan ilaa shalay markay soo galay military gudoosan ee kasoo horjeeda farmaajo jidka Cabdi Qaasim qaybo ka mid ah degmada Hodan dhanka dabka sayidka dhammaan goobahaas ayaa koobo difaaci waaweyn maanta laga sameeyay oo ciidamada isku ballaariyeen ciidamada ayaa ilaalo oo Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur oo gudoomiyaha xisbiga wadajir iyo sidoo kale ciidamo horkacayo jarnaal Indhacade iyo toriyaha ciidankii hore ee daram ayaa la sheegay dhammaantoodba ciidamo hor leh ay soo gaareen oo gurmadiya kuwaas oo isku fidiyay degmooyinka Hodan iyo Holudaag taasoo keentay in wili xiisada iyo cabsidu in halkeeda ay tahay dhinaca kale aaga hotel weheli oo hotel ku dhow dhanka dabka iyo wadada sayidka ee aada dhanka madaxtooyada Soomaaliya la sheegay ciidamo badan oo military oo ka soo horjeeday dawladdu halkaas inay soo gaarin maanta kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka aagagga ay ka sameysan wadada laamiga iyo luqeyda laamiga ay soo galayaan ciidamada oo gaaminaya gudoomiyihii hore ee degmada Daynila Jacfar iyo taliyihii ciidanka hore ee Danam ayaa la sheegay in ayna ciidamadaas ay si xoog ah u soo buuxdhaafiyeen degmada Holudaaga gobolka Banaadir taliyihii hore ciidanka Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdi Malik Qurax iyo gudoomiyaha degmada Daynila Jacfar iyo Gaashaale Saare Qataato ayaa la sheegay dhammaantoodba inay heleen ciidamo badan oo gurmada kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka waxaana la sheegay in baro control iyo waliba goobo kale waaweyn ay ka sameeyeen isgoysyada dabka sayidka oo halka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya
ciidamada ayaana la sheegay inay hor fadhiyaan ciidamada kale ee madaxtooyada ee koonfur guduuda. Dhanka kale, aagga mirinaaya marka loo eego degmada Cabdulcaziis, waxaa soo buux dhaafay ciidamo militari ah oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Ciidamadan ayaana la sheegay inay kasoo baxeen aagaga furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan militariga gudoodsan ayaa la sheegay inayna aagag iyo weliba goobo carituur ay ka sameeyeen xaafadaha Yaqshid, Fagax, Kaaraan, Mirinaaye ilaa iyo halka laga gaarayo xaafado ka mid ah degmada Cabdulcaziis. Waxaana la sheegay ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo senator Muuse Suudiye laxo ilaalo horle ay keensadeen, taasoo keentay in ciidamadu ay sameeyeen dhufeysi waaweyn aagga Mirinaaye oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka nabadsugidda Soomaaliya. Ayaa shalay markii laga la wareegay ilaa hadda waxaa ku sugan militariga Soomaaliya ee gudoodsan ee kasoo horjeeda farmaajo. Waxaana inta badan hadda xaafadahaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo militari aad u xoogan. Xaafadaha degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaaraan, Cabdulcaziis iyo weliba sidoo kale Yaqshid ayaa ah meelaha inta badan hadda dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo. Waxaana suurtogal ah in waqti walba ay bilowdaan dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho hadda hakad ku jira. Haddaba dhinaca kale, militariga gudoodsanaa ee shalay Muqdisho soo gaaray oo isla maanta ina mar kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay u qabteen farmaajo 24 saac, ay sheegay in madaxweynaha ay kaga saari doonaan madaxtooyada, ayna ku daadan doonaan madaxtooyada iyagoo soo duubay muuqaalaha jabaada oo ay warbaahintu la hadleen. Ciidamadii gudoodsanaa muddo kordhinta uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxayna wacad ku mareen in aysan fadhin doonan, ay u dhaqaaqi doonaan dhanka madaxtooyada. Wadada la xiriirta Cabdiqaasim ilaa iyo degmada Hodan, Howlwadaag ayaa la sheegay ciidamadaas ay soo buux dhaafiyeen. Cabdiqaadir Maxamed Warsame, waa gaashaale sare oo ka mid ah militariga Soomaaliya, ayaa sheegay inay weeraray doonaan Villa Soomaaliya, asagoo sheegay in 24 saac ay doonayaan inay kaga saaraan Kilitalis Farmaajo. Waxa uu gaashaalaha u sheegay in 24 saac gudahood oo farmaajo ay kaga saari doonaan Villa Soomaaliya, asagoo xusay inay la wareegi doonaan dhammaan majidadka soo gala madaxtooyada. Waxa uu sheegay in ciidanka iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan in ay duulaankaasi qayb ka noqdaan, asagoo sheegay in farmaajo ay u qabteen 24 saac hadduu iskaga bixi waayeen ay duulaan ku yihiin. Aniga ma haysano waqti badan, halka waxaan u aragnaa xabad, sababta ma doonino Kilitalis Farmaajo, ayuu yiri sarkaalkan. Gaashaalahan ayaa xusay inaysan jirin gacmo shisheeye ima dhinacyo kale garab ay ka helayaan, keligooda ay isku baheysteen sida ay kaga saari lahayeen dalka sarkaalkan, sida uu maanta warbaahintu sheegay. Haddaba dhanka kale, magaalada Muqdisho jibigeedu waa u degayaa marka laga reebo dhufeysyada iyo aagaga ciidamada la kala sameystay ka sokow xaaladda caasimadda oo ay degan tahay. Waxaana soo baxaya wadahadallo la sheegay in ay u soconayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan eegaynaa markana isna xalay goor dambe saaki wabirigii hore la hadlay warbaahinta ayaa qudhiisu muuqaal laga soo duubay waxa uu faray ciidamadu inay ka qayb qaataan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rablo oo ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku xunyahay dhacdadaasi, kuna qeexayo mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaare Rablo ayaa dadka iyo dhinacyada kale ku lugtilay rabshadahaasi ugu baaqay nabad, in ay dhowraan islamarkaana shacabka loo tiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka ilaamaha ammaankaba inay gutaan waajibaadkooda sharciga, ayna ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo hadalka u dhigu xun ciidanka ku adkeeyey inay hor istaagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay aaminsan tahay in wadahadallo keliya xal lagu gaari karo, asagoo tilmaamay in dadaalada wadahadalladan ah uu bilaabay xukuumaddiisa si wadaxaajid rasmi loo galo, rajada shacabkana dib loo soo celiyo. Rable waxa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka culimada ururada bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada in kaalintooda ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Xogaana helaysa janaalkan ayaa xaqiijinaya in wadahadallo hoose ay socdaan, waxaana wadahadalladaasi garwareenka odayaasha dhaqanka ee beelaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho, labada madaxweyne ee Galmudug iyo weliba sidoo kale Hiir Shabeelle iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana la soo sheegay in xubnaha madaxweyneyaasha xalay ay la kulmeen Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba kala hadleen sida xabadda loo joojin lahaa. Dhinaca kalena ay la kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in heshiis lagu gaaray xabad joojin ay wadahadalladu ay socdaan, inkastoo wadahadallada la soo sheegay inay kuwa aan caga badan ku taagneyn waqti walba dagaal ay dhici karaan.
ugu dambeeyna daawadayaal qaramada midoobay ayaa war ka soo saartay dagaalada ka bilowday magaalada Muqdisho war saxafeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo dhexay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo kuwa ka soo horjeeda muddo-kararsiga iyo kuwa taageersan farmaajo ugu horeyn qaramada midoobay ayaa cambaareysay rabshadihii ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho waxayna sidoo kale walaac xoog leh ka muujisay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dawladda iyo weliba siyaasiinta mucaaradka sidoo kale qaramada midoobay ayaa ugu baaqday in labada dhinac is xakameeyaan weliba lagu dhameeyo wadahadal iyo deganaansho xaaladda Soomaaliya baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya si adag ayay kaga walaacsantahay isku dhacyada ka dhacay Muqdisho waxaanu ku boorineynaa in dhinacyada ay muujiyeen is-xakameyn ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaramada midoobay qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay rabshadaha xal uma ahan ismarwaaga siyaasadeed ee hadda jira waxaase si degdeg ah ugu baaqayna dhammaanba dhinacyadu in si dhaqso leh u bilaabaan wadahadallo degdeg ah hadalka ka soo yeeray qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho xaaladdu ay degan tahay marka loo eego dagaalada shalay ilaa iyo xalay ka dhacay caasimada warbixinadan ayaa ugu hooweynaa saaxiibyal wararkeenii wanaagintaas.